هايدا دولي ماديا دا ادون كايا قادي تلابا ديك ديغا واي كغا جوابي سو دعوة دا يوجد بسي سومالي لان إيه خلق الكويمي هبصمي وصعود كديارة دا ها استعمال ايه هوا دا سومالي ايه سومالي لان محايا هايين امرها دا ايه كاوا دول ديكتاي هايدا دولي ماديا دا سومالي ايه كولان اي كويا شين سوم كه كاسيه او ساعديه وقدن بيي داعي amarada iskhilaaf ayaa ee Hargeysa iyo Muqdisho ayaa iska soo daba dhacaya kadib markii maalinimadii shalay ay Soomaaliland ku dhawaaqday inay maamulka hawadeeda si rasmi ah u wareegto arintani oo ay dhalanteed u arkayeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka arimiya magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid dhab ah waa imisa tirada diyaaradaha ee ay Soomaaliland hawada ka cilisay kuwaasi oo cabasho u gudbiyay hay'adda duulimaadyada adduunka warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay duulimaadyada diyaaradaha iyo habsami u socodka shaqada hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa khalkhal gashay kadib markii ay maalinimadii shalay Soomaaliland daaha ka rogtay inay hawadeeda si rasmi ah u la wareegtay maamulkeeda taasi oo ka dhalatay diyaarado ay Soomaaliya cilisay kuwaasi oo ay u adeegsatay awoodda maamulka hawada oo ay iyadu gacanta ku haysay tanina waxa keenay xurgu siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen intaasii kadibna waxa bilaabantay dirir xoogan oo dhinaca hawada ah iyo khalkhalka habsami u socodka diyaaradaha kuwaasi oo la filayo inay ka caagaan hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya hadii aan murankan xal laga gaarin Soomaaliland oo si rasmi ah u maamulaysa hawada sidoo kale oo la hadlaysa diyaaradaha amarna siinaysa ayaa ilaa iyo maalinimadii shalay waxa ay ku guuleysatay inay celiso diyaarado kala duwan oo isticmaalayay hawadeeda kuwaasi oo laba amar oo wada jiray ay ku soo dhacayeen waxana ay dalabyada soo fariiso iyo sidoo kale ka baxa hawada Soomaaliland ay ka soo kala baxayeen Muqdisho iyo Hargeysa tani ayaa keentay inay diyaaradahaasi gudbiyaan cabasho oo la wadaagaan hay'adda duulimaadyada adduunka oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya sidoo kale Soomaaliland ayaa intii aanay talaabadan qaadin ka hor waxa ay la wadaagtay dacwad ka dhan ah wadanka Soomaaliya iyo sida khaldan ee u adeegsanayo hawada arrimaha duulimaadyada oo ka caagan siyaasadda iyo sidoo kale xurgufaha dhex yaala labada dhinac ayaa mas'uuliyiinta Soomaaliya ay si khaldan u qaadeen talaabadan ayaana noqotay mid shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland si weyn uga cadhaysiisa taasi oo waqtigan xaadirka aan laga filayn magaalada Muqdisho dacwadda ay qaramada midoobay iyo hay'adda ee kaawo Soomaaliland la wadaagtay intii aanay maamulka hawadeeda la wareegin ayaa waxa koob ka ahaa in heshiis ay Soomaaliland iyo Soomaaliya wada galeen kaasi oo dhigayay in hawada laga maamulo Muqdisho iyo Hargeysa taasi oo ay si siman u qaataan wixii dhaqaale ka soo baxa sida oo kale maamulkeedana ay u sinaadaan oo ay Hargeysa iyo Muqdisho isku awood ahaadaan hase yeeshee hawada markii la soo wareejiyay ee arrintaasi la wada saxeexday ay Soomaaliya si cad uga baxday heshiiskaasi qodobka ay Soomaaliland adeegsatay oo ah mid culays weyn saaray wadanka Soomaaliya ayaa keenay in hay'adda ee kaaw ay la soo xiriirto hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho taasi oo ila wareediyada ay warbaahinta xuquuqal helaysa ay sheegayaan inay amarro culus tul dhigtay kuwaasi oo ay ku fartay in sida ugu dhaqsaha badan ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan labada dhinac kuwaasi oo go'aan midaysan ka gaadhaya maamulka hawada haddii aanay taasi yeelinna ay si rasmi ah ula wareegi doonto maamulka hawada dhulka Soomaalida hay'adda ee kaawo oo awalba gacanta ku haysay 30 sanadood ee ugu dambeysay hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho ay afkala qaad iyo arrin faraha ka baxay ku noqotay xiriirka ay la soo sameysay hay'adda duulimaadyada adduunka ayaa sheegtay in maalmo kooban la siiyo kuwaasi oo miiska wada hadalka ay isugu iman doonaan Soomaaliland xal waara oo ay diyaaraduhu si habsami leh ugu isticmaalaan hawadoodana ay gaari doonaan iyadoo hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho dalbatay in waqti kooban la siiyo oo ay ku wada hadli karaan Hargeysa hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee caalamiga ah ee kaawo ayaa waxa ay la wareediyadu ay intaasi ku darayaan inay la soo xiriiray dhinaca Soomaaliland sida oo kalena u sheegtay wadahadal rasmi ah inay ka yeeshaan Soomaaliya hawada maamulkeeda iyaga oo labada dhinac miiska wadahadalka isugu imanaya wax siyaasadana aan u adeegsanayn duulimaadyada rayidka ah wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.